howlgal qorshaysan oo saaka waaberigii ay si wada jira u fuliyeen ciidanka xoogga dalka gaar ahaan kumaandooska danab iyo kuwa jubbaland ee guutada birjeex ayaa lagu kaarijiyey dhagarqabayaal ka tirsan kawaarijta halka kuwo kalena nolosha lagu qabtay sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiisha howlgalkani hogaaminaysay waxay inoo caddeeyeen in ay dhimashada khawaarijta ay tahay in ka badan soddon iyo laba dhagarqabe halka saddex kalena nolosha lagu qabtay howlgalkaani ayaa ka dhacay deegaan hoostaga degmada badhaadhe ee gobolka jubbada hoose sida deegaanka yeed iyo xaliimacadey shirwacumar warbaahinta qaranka magaalada kismaayo